aad waxaan leeyahay sacadow reerkaaga waad ka gaabisaye waxaan u baahanahay inaad runtii aad dhexda xidhatid afar iyo toban sannadood baas wasiir reerkaa aad ahayd wax alla waxaad u qabatayna weli ma hayno runtaanaan isu sheegaynaa dheeriga ninka ugu dhow unbaa wax kala baxa idinkaa ugu dhow nooga soo saari karaaya annaku cidla unbaynu ka qaylin karnaa laakiin waan sheegay ina suluub ina xajibaandare waxaan ku yidhi meel kasta waa deegaan waa xanaaxo deegaankooda intay u sameeyeen weligood somalilan umays hadduu noqdo xinif hadduu noqdo calimareexaan meelaha ugu waaweyn ee ceelalka ay ka sameeyeen calimareexaan markuu ahaa wasiirka biyaha you cannot imagine waa degmadoodu 90% uga sameeyey xinif inta uu maxay ahayd shaqo u qabto ee raashinka uu siiyo waxa weeyaan deegaankooda waay annaka maxaa annaka nahaya wasiiradayada maxaa haya dadka maxay xilalka noo haya maxaa haya horta runtii in badan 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 baynu lahayn reerkan wuu kala daadsan yahay yaa isku keenaya yaa isku tolaya maanta hadday hal mideeya uu ilaahay subxaanahu watacaala noo soo saaray dhallinyara firfircoon oo hankood uu yahay uun maxaan reerkayga maxaan dalkayga maxaan degmadayda maxaan gobolkayga aan u taro hadduu ilaahay na siiyey de waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shaqaday qabteen runtii waxaa weeyaan shaqo loo baahnaa inaynu inteenan waaweyni aynu qabanno runtii laakiin qolaba marbay maxaa hayd ay yara dhaqaaqda marka waxaan leenahay horta han mideeye boqolkiiyo boqol markii horena waan ku barbartaagnayn imakana waan idin barbartaagannahay markay noqoto waxqabadka waxqabadka waxa weeyaan inaad dhowr meelood aada wax ka eegtaan number one weeyaane waxa weeyaan dowladda somalilan sanad walba qorshay leedahay intaasoo iskuul intaasoo caafimaad intaasoo biyo intaasoo ceel intaasoo wax bay ugu tala gashay inay maxaahay degmooyinka gobollada somalilan inaa laga sameeyo waxaad u baahan tihiin inaad wasiiradeenna iyo agaasimaha ama agaasimayaasha iyo cid alla ciddii xil ka haysa dowladda ee reerka ah waa inaad albaabadooda horta marka ugu horeysa garaacdid sababtoo ah waxa weeyaan marka la qaybiyo de wasiirka caafimaadka de wasiirkaaga unba u tegi karaya oo maxaa ahayd wax kaaga soo saari kara wasiirka waxbarashada wasiirkaaga unbaa tegi karaya oo kaaga soo qaadaya haddii ay noqoto wasiirka maxaa ahayd biyaha wasiirkaagaa ku tegaya maanta sacad baa meeshay noola fadhiya sacad waxaan leeyahay sacadow reerkaaga waad ka gaabisaye waxaan u baahanahay inaad runtii aad dhexda xidhatid afar iyo toban sannadood baas wasiir reerkaa aad ahayd wax alla waxaad u qabatayna weli ma hayno runtaanaan isu sheegaynaa wasiirkaoo kale aanu macanaananay axmed abakar intaasoo wasaaradood buu soo maray waxaan doonaya inaad noo sheegtid inta waxay aad reerka aad u samaysay reer baad u fadhidaan cali xorxor maanta meesha ma fadhiyo laakiin isaguba waa wasiiruun waxaa loo baahan yahay inaynu la xisaabtanno wasiiradeenna waxa weynaan la xisaabtanno maxahayd in agaasimayaasha guud waa inaynu dadka ugtida ku jiraa dheeriga ninka ugu dhow unbaa wax kala baxa idinkaa ugu dhow nooga soo saari karaaya annaku cidla unbaynu ka qaylin karnaa haddaad idinku garan weydaan albaabka aad garaacaysaan haddaad garan weydaan mashaakil baa idin haysta anigu waxaan ogahay wasiirada kale ee reeraha kale waan sheegi karayaa kamana gabanaayo maanta ha dhowtona hadday doonto maxaa hayda halay qabsado laakiin waan sheegay ina suluub ina xajibaandare waxaan ku yidhi meel kasta waa deegaan waa xanaaxo deegaankooda intay u sameeyeen weligood somalilan umay samayn hadduu noqdo xinif hadduu noqdo calimareexaan meelaha ugu waaweyn ee ceelalka ay ka sameeyeen calimareexaan markuu ahaa wasiirka biyaha you cannot imagine waa degmadoodu 90% uga sameeyey xinif inta uu maxaa ahayd shaqo u qabto ee raashinka uu siiyo waxa weeyaan deegaankooda
واي أنك محا أنك نهاية وسيرة يدا محاية قد كم حي حلال كنوها يا محاية أنك هو حل إذن مهينو رنتان إذن شيكية دان ورد فاضو ما أهان داف كان كنولها إلهي بارون تجعله واح كلون واح كوكو تاري كريا ماهي واجيب كيغا وحيان كسو سارو إيو دائما افكايغا ايدين كغا هيليو او ان مالباب كستانا ايدين لكراعو واتشيغايغو انتو ايدين غويانا ان ايدين غويو انو انتازانو تا ايدين كو فلانا حي وحان كلا ايدين كو فلانا حي اينا ان دادكا ريركا اي قربة جوغا اينا ان حنيني هامد والبا ايدين توجيو او ان سوقبتو او ان لهادلو او ان مال والبا محايد ان سوقراع تانو وان ايدين كو فلانا حي مال كستو أن تجوبا إن أن يدين كلا هاد لو ديار بان يدين هاي ميد كلا تشرتا وحمانتا إن لا تشوغا قلو إن كيم هاي ريركا إم عارض كوكوشيرا مانتا مانتا وينت كسحيحدان ما حد ريركين يا ديجانكين يا قبلكين الديار وغوتين هادي ويلاهي ماشي يدين فريسيو أنك هنوغو صو ميري سنينا هادا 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 وارم حد مانتا قريسان لدين وانكينيا رونتا هدانا ينوسو شيغين رونتا هدانا ينوسو شيغين او اينو كلا ميري سنو او اينو كلا بقنو او ميد وليبو سيرا هو مانتا ها انو فادو مان هاي انو حلدون ميهي وسيرنا مدونا يو ميد كلانا مدونا يو مركانيغا افكيغان كو عيل بيليا رير كيغا يو تول كيغا وانو شقينيا intay u baahan yihiin waan sheegaya albaabkay leeyihiin ii garacnu waan u garaacaya diyaar banaan ugu idinahay laakiin to waxaan u baahanahay inay runta isu sheegno marmar waxa loo baahanyahay inay albaabada hoosta ka xidhano number 1 orto somali laan baynu nahay qarankeena wax kasto oo inooga baahan yahay diyaar baynu nahay wax kasto inooga baahan yahay hiil iyo hooba diyaar baynu nahay wixii uu wanaaga soo galayna diyaar baynu nahay aqoonsiga maanta albaabada la inoogu garaacayo soo diyaar uma nihin soo heegan uma nihin soo ma doonayna inaan waxa la wixan la qaban karayna la qabano ta sida aan inokuna in wadankeena ugu halgamayno waa inuu wadankeena inaka inoogu halgamo reerka waxaan sheegayaa meeshii ugu qiimaha iyo qaayaha badan baad fadhidaan ماشي ugu qiimo iyo qayb badan baad fadhiya aadow iyo nastaax meesha uu isha ku haya baad fadhida waa berbera waxa la waxad ka tihiin ma jirto waxa la waxad ka tihiin ma jirto haddaad ka tihiin dadkiinu may gaajoodeen maanta may idin ahayn maxay isbitaal baa la waayay caafimaad baa la waayay lama yiraahayn waxbaana idinka ahaynba that's the problem marka sidii aan wax uga noqon lahayn baynu u baahanahay maanta ma sidee bay u noqotaa inaan idin xildhibaan kaliya golaha waqti maxay hayd deegaanka ee inu maxay hayd wakiilada aan idin ku lahayn how sidee ku noqotaa hal xildhibaan oo reerka ah oo maanta idin matela oo jooga maxay hayd caasimada marodi cheh idinkuma jirto why hala isweydiyo sababtu waa maxay sababtu waa kala daadsanaanteena ma qof baynu soo saari kari weyne oo in hargeysa ka soo saari kari weyne oo in marodi cheh ka soo saari kari weyne ma labaynu ka soo saari kari weyne daaynu soo aasno hadday nintaaba aanaynu qaban karay aynu ku xisaabtano in mise golo wakiil aanu soo saari karayna in mise golo deegaan soo saari karna waa inaynu ku xisaabtano degmooyinka halkan in haybalaanbado kaliya maaha ee dhowr baynu soo saari karayna dhowr baynu xaq u leenahay war maroodi jeex marka laga soo bilaabo ilaa iyo berbera la galo ilaa iyo maxay togdheer la galo in alla intaasoo dhan yaa dega idinkaa dega haddana maxaynu haysanaa nothing war ilaa maxay togdheer markaad isku socotid ilaa gaashaama aynu galno ilaa iyo aynu diri dhaba galno war waad wada degantihiin maxaynu haddana ka haysanaa waxba
warmaanta waxa iga qeylisiiyay runta waxa iga qeylisiiyay waxa weeyaan waxa maanta la soo bandhigay iyo sidaynu u nahay iyo qiimaha aynu leenahay iyo maxaa hayd nambarka aynu nahay ee haddana aynu haddana waxba nahay marka waxaan idinkaga baxayaa reerkayga iyo tolkayga anigu gabadh somaliland rabaan ahay hiil iyo hoona waan la taaganahay haddii xabad laygu yidhaaha qaado waan qaadanayaa haddaa laygu yidhaa dareeska qaado waan qaadanayaa waxaan u taaganahay oon difaaciisa u taaganahay qaranka somalilan iyo calanka towxiidka leh laakiin markaan ka soo daadego dee ilaahay reer buu iga dhaliyey reer buu ilaahay iga dhaliyey reer buu ilaahay iga dhaliyey reerkaa iga dhaliyey waa inaan anugu hiilyahoo iyakana laftirkooda aan maxaa hayd aan ugu dagaalamo marka waxaan idin leeyahay anugu ilaahay ummad isku duuban bo inaga degaya insha allah bidmillaahi kariim dhallinyaradaa maanta inoo kacdayna yaanaynu hungeyn yaanaynu ka fadhiisanin yaanay inagu cidloonin had bay u baahan yihiin garab bay u baahan yihiin waxqabad bay u baahan yihiin magacooda cid kor u qaaday u baahan yihiin diyaar ma u nahay inaan intaaba u noqonno diyaar ma u nahay war diyaar ma u nahay gaashaan inaynu noqonno inaynu isbarbar taagno inayn hiil iyo hooba isla bartaba taagno wallaahi hiid inaan ka arkayaayo malaha waxba idinkama soo naasacada marka waxaan idin leeyahay iga raalli noqda kolley maxaa haydiin backfire fara badan wuu igaga iman doonaa laakiin shafkii maxaa loo dhigi lahaa buu ilaahay siiyey idinkana waana idinku kalsoonahay dalkaygana waan ku kalsoonahay runta haddaynu isu sheegi weynana meelna ma gaadhayno wasalaamu calaykum.